ده هو ديال كسول الواد على سيدي ميديا فضلنا بيا نقول سو بتاع سبسكرايب شهر كم بيلك فرد ده ورك بده بيريز الوزاري حسن علي خير او دكنين ادك قدري ورك على الشباب بس لما كاسينا شيغي ورك على الشباب اني عدو كيهين امد الصومالي دي قف كستا او كنول جيجا صوماليا زي شي شيغي ان شباب ان مرنبا لو بدو القادن كرين رئيس الوزراء حسن علي خير او كقيب قال الشركة دلين يرد اي كفر مشالي مقالد مخدشة يا خطبة حساسية كجيدي أصيغونا تلمامي قيبها كل الدوان أي شباب كسيدا يدمع سيهين سيدا ينعبيهن أمد الصوماليات الوزارة حسن علي خير وصيك كل أغو حدلي أيا سيدا وكل شيغي إن عكال نوحا ووكا حدلي هرمار كدالك كجري يدمع سياسة دا يدالك الوزارة حسن علي خير وإن تبادن بدلي هالبيغي دي اللي ويقاني أصيغونا إنتي من نمط إيه نول بدلي كنا بدلي أمانو إيو أديك سيدا وكل أكو بدلي هيك سي إيو هرمار تاسيو أه مد أب لولا هلي ما داما لشيغي النبط ينال الأوكليها إن يسان دورو دكو شقينين أزي شي رئيس الوزارة حسن علي خير أو شيغي ورك على الشباب إن يسان لو ذاقين وح عالم أه أو أمد الصوماليات كوضا الحياة سيدوك لو وحا أو يري وح أي سان لو ذاقين بدن مدى أمد الصوماليات وحين لو ذاقين إيق أمد الصوماليات وحين لو ذاقين أيو يري أف صوماليغا إمن كأنكو هاد لينا ما دام إنت بدن أي الشباب شيغين ميلاها أي كتليان إن عربي قال لبركو وقيهاي waxa uu sheegay dadka diidan wada Soomaaliyeed ama wada la rabo inay maraan hooyooyinka iyo caruurta iskuulada aadaya waa kuwa diida in la dhiso isla markaana wadooyinka dhinaceeda ku aasaya miinooyin kuwaas miyaa ah Soomaalina ila sheeganaya waxa uu yiri si kulul asigoo u xanaaqsan waxa uu yiri marnaba lagama yaabo yiri in ay Al-Shabaab ila sheegato dhulka Soomaaliyeed Soomaalinimada calanka dhulka ciidda dhammaanba nalama leh ayuu yiri waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed waana bedelaysaan oo waxaan ugu bedelaysaan siyaasadda iminka aan taladeena hayno u diyaar garoobo inay cadawgaas iska kicisaan aad ku noolaataan si aad u wanaagsan si ummadaha kale u nool yihiin ummadaha deriska dhalinyaradu ayaa waxay u nool yihiin si sharaf ah libaaxnimo ah taasi iminka waxaan ka hortaagan ayuu yiri dhalinyare cadawga Soomaaliyeed oo ah Al-Shabaab haddii maanta la dagaalantaan keliya waxaad noqonaysaan dad sharaf iyo saaxiib iyo cizi ku leh geyiga dhulka Soomaaliyeed ciidda iminka aanu higsanayno ayay tahay yiri in caawa aad si nabada ugu seexan kartaan laakiin maanta waxaa ka hortaagan ururka Al-Shabaab waxaa lagaa doonayaa inaad fikirtid oo dowladda garab siisid dowladdana ku soo biirtid oo aad cadowga Soomaaliyeed oo dhulka ku diidan inaad ku mushaaxdid inaad iska dhicisid ra-iisul wasaare xasan cali khayr oo carar ka muuqatay ayaa hadalkiisa waxa uu yiri ugu dambeyn dhalinyarada waxaa ugu baaqaya inay midoobaan isla markaasina ay talada dalka ku soo biiraan oo ay nala shaqeeyaan iminka dhinaca kale xisbiga himilo qaran oo laga saaray xildhibaankii ka been sheegay ciidamada etoobiyaanka ee dhuusamareeb sheikh shariif sheikh axmed oo si weyn ugu soo horjeeday in ciidamo la geeyey iyo xildhibaankan oo ka mid ahaa xogeyaha guud ee xisbiga ayaa si dheeldheel ah facebookiis ugu soo qoray isla markaasina xilki looga qaaday xisbiga himilo qaran ayaa maanta ku dhawaaqay in xubnimadii xisbiga laga joojiyo xildhibaan cabdixakiim macalin axmed oo ahaa xogeyaha guud ee xisbiga qoraal kooban oo ka soo baxay barta oo lagu soo dhigay barta facebooka xisbiga himilo qaran ayaa lagu yiri kulan maanta ay yeesheen golaha fulinta ee xisbiga himilo qaran ayaa ka joojiyay xubnimadii xisbiga xildhibaan cabdixakiim macalin axmed oo ahaa xogeyaha guud ee xisbiga himilo qaran sida uu qabaxeedka xisbiga ayaa la yiri go'aankan cabdixakiim xisbiga looga saaray ayaa yimid maalmo kadib markii uu qoraal oo 29-kii Noofeembar uu soo dhigay bogiisa facebooka ugu been sheegay xaaladda dhuusamareeb iyo ciidamada etoobiyaanka ee filla soomaaliya aa geysay magaalada dhuusamareeb ee kusii qilqulayo boqolaal qofood ayaa aragtaasa yeeshay ninkan ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin qoraalkaas ayuu xildhibaan cabdixakiim ku yiri waxaa rabaa inaan dadka soomaaliyeed qaar ah gaar ahaan reer galmudug aan la wadaago inaysan waxba ka jirin wararka laga sheegayo in dhuusamareeb la geeyay ciidamo etoobiyaan ah oo aan amisom ka tirsanayn waxaa jira ciidamo jabuuti iyo kuwa etoobiya oo dhuusamareeb ku sugnaa wuri muddo aan ka yarayn 3 bilood hase yeeshee ciidamadaasi waxay ka wada tirsan yihiin amisom qoraalkan xildhibaanka ayaa aad uga yaabiyay bulshada dhuusamareeb oo intooda badani ay ku arkeen ciidamada etoobiyaanka ah inay indhahooda ku arkeen qaarkoodba sawiro ay kasoo qaadeen ciidamadaasi la geeyay dhuusamareeb iyo guud ahaanba shacabka soomaaliyeed ayaa aad ula fajacay sababta keentay in xilka laga qaaday ayaa waxaa la yiri xildhibaanka waxa uu beeninayaa dhammaan ciidamada etoobiyaanka ah ee meeshaas la geeyey shacabki miyaa been sheegay mase asigaa been sheegay xilkiisii uu ku waayey boosta uu soo dhigay bartiisa facebooka uu ciidamada dhuusamareeb imaaday etoobiyaanka uu beeniyey
wararka ayaa sheegaya in xildhibaan cabdi xakiim uu taageersan yahay musharaxa ay wadato dowladda soomaaliya ee qorshihiisu yahay in ciidamada itoobiyaanka iyo filla soomaaliya ay si sharci darro ah ugu gacan geliyaan madaxtinimada galmudug, taasina ay ku qasabtay inuu xaqiiqda ka been sheego islamarkaasina been u weecdo, yeeshay xisbigani oo maanta taladii ka xayuubiyey. Dhinaca kale, dowladda federaalka soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaantay magaalada muqdisho islamarkaasina dib u soo celisay macadkii diblomaasiyadda qaranka, dowladda federaalka soomaaliya oo maanta daah furtay islamarkaasina kasoo qayb galay saaxiibada danjiriyaasha dhammaan magaalada muqdisho joogo oo ay ugu horeeyaan beesha caalamka halkaasi kasoo qayb galay. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah soomaaliya danjire axmed ciise cawad ayaa maanta dib u furay macadka diblomaasiyadda qaranka oo hoos tagaya wasaaradda arrimaha dibadda, dib u dhiska ballaaranna lagu sameeyey in lagu hormariyo diblomaasiyadda dalka. Dowladda soomaaliya oo xoogga saartay in qarinimadeedii dib u soo celisa ayaa waxaa inta badan xoogga saaraysaa waxyaabaha inta badan ay dowladaha caalamka ah kaga xiran yihiin sida meeshan oo kale. Munaasabad dib loo furitaanka macadka lagu qabtay xarunta macadka ayaa waxaa kasoo qayb galay wakiilo iyo safiiro ka socday waddamada saaxiibada la ah soomaaliya intooda badan ay muqdisho ka qayb galaan. Waxaa inta badan la arkayay safiirka imaaraadka u fadhiyo ayay sawirka laga dhex arkayay, maadaama waayadii ugu dambaysay dhadhaqaaqa safiirka imaaraadka carabta dhadhaqaaqyadii joojiyey hase yeeshee maanta la arkay inuu halkaasi ka dhex muuqday. Wasiirka ayaa dowladda Qatar iyo sanduuqa horumarinta Qatar ugu mahadceliyey taageeradooda mashaariicda horumarineed ee dalka iyo dib u dhiska macadka qaranka. Waxaa kale oo wasiirku u mahadceliyey dowladda Soomaaliya oo ka caawinaysa tababarka diblomaasiyiinta lagu siinayo macadka Soomaaliyeed. Macadkan diblomaasiyadda wasaaradda arrimaha dibadda oo la aasaasay December 3, 1986 ayaa shaqeyn wixii ka dambeeyey 1990-kii ahayd xilligii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka, waxaana dib u howlgelintiisa ay u qayb tahay halbeegga tubta siyaasadda oo loo dhan yahay iyo horumarinta diblomaasiyadeed. Marar badan ayuu ku celiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyr in dhammaan la soo celiyo iyo farmaajo oo ka wada siman inay dhammaanba soo celiyaan wixii horey u lumay dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka keentay halkaasi. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud oo la kulmay wakiilka qaramada midoobay James Swam, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kula kulmay ergaga gaarka ah ee qaramada midoobay ee Soomaaliya u fadhiya. Qoraal laga soo qoray xafiiska Swam ayaa lagu sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadleen doorashada qof iyo cod ah oo la filayo inay ka dhacdo Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda Soomaaliya. Qoraal ayaa sidoo kale lagu sheegay inay ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay siyaasadda loo wada dhan yahay iyo in laga wada shaqeeyo hogaamiyeyaasha siyaasadda ay isla wada gorfeeyeen. Dhinaca kale, qoraal ka soo baxay xisbiga UBD ee uu hogaamiyey madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo amniga dalka, isla markaasina ku wada heshiiyeen in siyaasadda la dejiyo. Gudoomiyaha xisbiga UDP mudane Xasan Sheikh Maxamuud iyo wakiilka qaramada midoobay ayaa waxa ay ra'yi isweydaarsi ka yeesheen arrimaha doorashada 2020-ka, nidaamka federaalka, ilaalinta dastuurka iyo amniga guud ahaan dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana la isla meel dhigay dhammaan qodobadii ay labada mas-uul ka wada hadleen, iyadoona guul ku soo dhammaaday kulankii ayaa lagu yiri qoraal ay soo dhigeen bartooda Facebook ah in xisbigaasi UDP lagu magacaabo. Maalmihii la soo dhaafay ayaa saamilayda siyaasadda Soomaaliya waxa ay kulamo la xiriira doorashada Soomaaliya ay la qaadanayeen wakiilada beesha caalamka u jooga magaalada Muqdisho oo si loo xaqiijiyo in doorashada xigta ee dalka ay ka dhacdo waqtigii loogu talagalay, islamarkaasina marnaba farmaajo uusan ku darsanin waqti kororsi, halkaasi ay dhammaanba saamilayda siyaasadda ay ka duulayaan. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo aad looga cabsi qabo in madaxweyne farmaajo uu ku howlan yahay isku day waqti kororsi, isla markaasina laga yaabo in halkaasi siyaasad iskhilaafsan iyo mucaaradnimo weyn halkaasi ka dhalato. Halkaa naga daawanaysaan waa Calan Sidhi Media. Fadlan nala joog subscribe, saar ganbaleelka furo oo daawo wararka ugu dambeeya xiisa leh.